السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها شرفت حشمت ضمود أنا كفر أن كان الكين أنا عافي ماسك يا دكتور كعافي ماسك غويسك يا برشاد كري قاعد دوا فرينتي أنا عافي ماسك وعد بان نص سلام أنا وقتي هذا قروح بدنا وينير رتشين أنا كسر دوادة كليب كان وين ما أنت كوي جدانا سمك وكقع ذقفك حنونا ذا يقاب كوجت حتى رعيا ينو شال لا يجينا ابن آدم كامدت كأنه وحيابه كسر بينو تشرو ama xanuun oo ku dhaco waxa la yahay microorganism waa noolaha ay maqabatinka ay ka mid yihiin fayraska bakteeriyada iyo fankayga kuwaas oo meesha ay ka soo weerarayaan ay kaaga dhacayaan baynu doonaynaa insha Allah inaynu eegno si taxadarkeedu u ahaado mid aad u sareeya qodobka koobaan waa from immune deficiencies waa difaacaaga oo hoos u dhaca waxa halis ugu jirtaa in xanuunadu ay ku soo ay noolaha ay maqabatinka ahi ay soo weeraraan jirkaaga xanuun ku abuuraan marka waxaad kaga taxadaraysaa inaad ilaashato difaaca jirkaagu inuu sar u kaco maxaad ku ilaalinaysaa adoo isticmaala qudaarta cuntooyinka fiican exercise-ka iyo inaad la socoto caafimaadkaaga arintaas inaad dhug weyn u yeelataay inuu cod dheer dabcan isugu xasuusinaynaa qodobka labaad xanuunada inta badan waxay kaaga yimaan karaan noolaha xanuunka sababa environment-iga iyo deegaankaad ku nooshahay qaabka marka aad uga taxadaraysaa deegaanka aad ku nooshay cimilada ayuu ahaan karaa qaababka meesha iyo goobta aad joogto isagana inaad marka aad ogaato deegaanka waxa ku badan bakteeriyada ku badan iyo inaad fayraska ku badan iyo xanuunada ku badanba waa mid muhiima waxa kaloo xanuunku qaasiin karo xanuunku kaaga iman karaa from person to person qof kale ayuu kaga iman karaa marka waa inaad taxadarkeeda yeelataa hadday noqoto xiriir galmo hadday noqoto jirko istaabta hadday noqoto qofkoo marka xanuun qaba inay taxadarkeeda aad yeelato weeyaan taasuna waa xusuusta saddexaad xusuusta afraad waa from pollution inta badan hawada oo wasakhowda qofka waxay ku sababi kartaa xanuunada ay ka mid yihiin asma xanuunada ay ka mid yihiin airborne diseaseska ee hawada ku faafa kuwaas ayaa qofka ku dhici kara markaas haddii aad awoodo inaad ka tagto deegaanka ay hawadiisu wasakhaysan tahay ama marka qiiqa aadka u faraha badani uu samada ku xidhan yahay inaad ka fogaato goobaha inta badan environment-iga quiet-ka ee degan ee saxmadu ay ku yartahay inaad tagto ayaa qurux badan waa haddii xanuunka markaa kugu dhacay ama aad ka baqsan tahay xanuunadaasu inay halis aad ugu jirto asmada iyo xanuunka la yidhaahdo pneumonia-ha iyo bronchitis-ka xanuunada inta badan respiratory-ga ku dhaca ayaad halis ugu jirtaa inta badan inkastoo almost ilaa yowmina hada aan ah si rasmiya loo aqoonsan waxyaabaha xanuunka asmada keena laakiin waa kiisaska soo badanaya ayuu ka mid yahay waxyaabaha loo sababeeyana waa allergies marka inaynu runtii dhug weyn u yeelanno ayaa muhiima intaas waa inta aynu isxasuusinayno ee laga qaado taxadarkeeda inaad yeelataa oo caafimaadkaaga aad ilaashataa xilli kasta iyo goob kasta su-aasha dabcan aynu isweydiinayna waxay tahay salaanta xanuunada ma gudbisaa salaantu xanuunada qofka oo gacantiisa aad salaanto xanuun ma gudbiso laakiin waxaa muhiima qofku haddii uu nabar leeyahay ama gacantaadu ay nabar leedahay qofka gacanta ha u dhiibin haddii gacanta nabar kaaga yaallo qofka kale yuu kugu salaamin dhinaca aanu nabar ku lahayn ama gacanta u foorari oo waxaad tidhaahda halkan iga salaan cudurdaar fiican baad haysataa akhlaaqada diintana ceeb kuma aha akhlaaqada wanaagsanna ceeb kuma aha diin ahaana dhib ma aha waayo waxaad ilaalinaysaa caafimaadkaagii maadaama uu adiga nabar kugu yaallo qofka kalena caafimaadkiisii aad baad u mahadsantiin intaas ayaynu kaga tegaynaa kilibkeenni ku saabsanaa qaabka looga taxadaro microorganism-ka dhaliya ama qofka ku abuura xanuunka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu